guddiga ka hortaga coronaviruska ama la dagaalanka fayraska COVID-19 loo yaqaano oo maanta shir jiraayid ku qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa ay guddidu ku dhaqaaqeen in qodobada cusub oo door ah waana qodobadaasi kamid ah in 30ka bisha la qaadi doono xayiraadihii lagu soo rogay dhammaanba goobaha waxbarashada shaqooyinka iyo meelo badan oo markii hore xayiraad ama yareyn laga saaray cudurka coronaviruska awgeed gudoomiyaha guddida ka hortaga cudurka COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay soo dhammaatay haatan qaybinta wajiga koowaad ee raashin loogu talagaray dadka dayarta ah iyo dadka uu saameeyey cudurka COVID-19 oo uu sheegay in degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland ay guud ahaanba gaarsiiyeen raashinkaasi. Saad la socoteen, waxaan sheegnay in 4,000 oo qoys la gaarsiin doono wajiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 4,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyay. Hargeysa oo caasimadii ah 13,000 iyo 110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 qoys. Xeer Gaabo waxaa la siiyey 3,800 qoys. Berbere waxaa la siiyey 2,800 qoys. Laascaanood 3,500 qoys. Kebiley 2,000 qoys. Aynabo 1,500 qoys. Sheekh 1,200 qoys. Saylac 1,200 qoys. Xeelaf weyn 1,200 qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 14,000 qoys waxay kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,000 iyo 700 oo qoys. Ganacsatadii iyo culimadii iyaguna qaaraanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Soomaaliland kasoo ururiyey iyaguna waxay qaybta ku lahaayeen 11,410 qoys. DB Well oo hay'adda maamusha digada Berbera iyadana waxay nagu caawisay 7,000 qoys. Sidaasoo wejigii koowaad ku dhammaaday dhammaana laga farxashay oo dadkii lagu gaarsiin loo u baahnaa intii la gaarsiin kariyey ilaahay baa ummadda wax gaarsiin kara. Wejiga labaad oo ah 20,000 qoys oo dambeynan aan qorsheynayna inaan qaybna hadii Alla yidhaah waxaan ugu talagalnay iyagana 11 degmo doorasho oo ka hadhay dalka oo faceki labaad ugu talagalnay baran waxa la gaadhsiin doonaa iyo deegaanadeeda 2,000 qoys. Garcadag 1,600 qoys. Dahar 1,500 qoys. Laas qoray 1,400 qoys. Taleex 1,600 qoys. Xudun 1,600 qoys. Buuhoodle 2,000 qoys. Galoolay oo ka mid ah deegaanka Buuhoodle 400 qoys. Maleegubadle 1,600 qoys. Salaxley 1,600 qoys. Qaybo yar oo ka hadhay magaalada Sidhexda ka hadhay oo qaybtu waa gaadhi weyda 1,100 qoys. Wajaale 500 qoys. Baki 1,500 qoys. Lugaya 1,600 qoys. intaasina waa 20,000 qoys insha Allah oo isbuuca soo socda la qaybin doono. Geesta kalena madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici waxa uu ka hadlay in haatan uu gabagaba yahay ama la qabsi u yahay cudurka COVID-19 oo la marayo dabayaaqadii isla markaasina la qaadi doono xayiraadaha dhinaca duulimaadyada waxbarashada iyo goobaha kale ee bulshadu ee markii hore la yareeyey. Madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici muusan soo hadal qaadin halka la geyn doono ama halka ay ku dambayn doonto xisaabta loogu talagalay cudurka COVID-19 oo markii horeba dadweynaha Soomaaliland ganacsatadooda iyo adduunka intiisa kaleba ku soo contribute gareeyey sidii loola dagaalami lahaa. Waxaan u yidhi guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah
udareensan maskaxdana ku haya saameynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimeyn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen kahortaga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee kahortaga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30 bisha Juun oo dhammaadka bishan ah guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii. Maxamed Xuseen Jaamac iyo Xamse Darbaani, qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland, telefishanka Star. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PayC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PayC.